waxa sii kordhaya walaaca laga qabo ismariwaaga ka taagan qabashada doorashooyinka Soomaaliya kadib markii ay heshiis gaari waayeen madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Haween badan oo Soomaali ah ayaa ka baqdin qaba in khilaafyada siyaasadeed ay horseedaan xasilooni darro amni oo saameyn ku yeelato nolosha. Haweenka ayaa waxay ugu baaqeen dhinacyada ishaya inay isu tanaasulaan oo xal ka gaaraan ismariwaaga dhexdooda. Nicmaal Xirsi, Star TV, Hargeysa.